<applause> مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصوماليا حسن شق محمود او كاقيب مرتدى مرتدا عفري طبانات شركة اجد اي ايا لو داقي مدحوينياشا يهوغامياشا دلالك غوبالكا قولها امني يا سياسة داد اي كوت اللابسطي دولد دا صوماليا يهلغنكا دلالك لغاق حرين ايو حسد على الشباب مدحوينها ايات المامي ان غولها وضطاشي وغرنكو اي قاتين لحكولان دورتي تاس او كاتر جميسا سيدو دونيو إنه مذيع عدود أي عقل السياسة ده ده هير ايه فدرال هير ايه دولة جوبلات دلك يدتك سومالي ده يو هلان حسلوني ده يو هرمك أي مذيعين لحوينها آيات المعمى شركة دوان أي سوي مادين كلها تشي قرنكو أي أنت أنتي وده حسي أفضل بعثنك لا تدوي بعثك بشي مي إنه هامد مهمة أدوين ولا هجيت اسمها قرنك مادام أخر سيدي إن لسكرة عضار شقف يعضه وكان عضو سومالي hay-adaha federaalk oo ay ka mid yihiin baarlamaanka golaha wasiirada iyo gudyada madaxa bannaan ee dib o eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay waddo howlgallo qorsheysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada al-shabaab wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha jabuuti etoobiya iyo kenya iyadoo ay qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo ku aadan xasilinta amniga caasimadda oo lagu xaqiijiyay ciidamo dheeraad ah oo loo xil saaray madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay goobaha iyo deegaanada ciidamada xooga dalka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed oo iskaashanaya ay xoreeyeen in ilaa iyo maanta ay xor yihiin taaka kamid ahna aysan al-shabaab dib ugu soo laaban sidoo kale madaxweyne xasheekh maxamuud ayaa hogaamiyyaasha dalalka igad uga warbixiyey dhibaatada ka taagan magaalada laas canood ee gobolka sool wuxuuna xusay inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida soomaaliya dowladduna ay dadaal muuqdo ku bixinayso sidii loo joojin lahaa colaadda miiska wadahadalkana la isugu keeni lahaa labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu garab istaag u muujiyey dalka aan walaalaha nahay ee sudan oo uu dagaal ka socdo wuxuu bogaadiyey dhaqangalka heshiisyada nabadeed ee dalalka koonfurta suudan iyo etoobiya isagoo ugu baaqay igad inay aasaas u noqoto xalka caqabadaha saameynta ku leh gobolka si loo mideeyo qorshayaasha lagu wajahayo la ysagana kaashan lahaa